halkaan waxaan ku joognaa saraakiishii madaxdii ciidamada xogaga gacan libaax. anigu waxaan ahay fayankii xogayihii. ma aha dagaalkii marka hore jabhad nabadeed bay ahayd. ma ahayn jabhad beelo ku duulimaada. system baan la dagaalamaynay iyo dulmiga jira. waxaa kaloo qaadanay go'aanka aan nolol yimaadeen aqoonyahankii waxgaradkii guddidii garxajisee guud oo hogaaminaya suldaan cabdigude. wixii ay qaateen baan la qaadanay. waxaan ka dagaalamay dulmiga hadduu dib loogu soo noqdo Hargeysa dhexdeeda ka bilaabanayo burco. anigoo ah guddoomiyihii guud ee jabhadan buurta gacan libaax markii ay noo yimaadeen odayaashayadii mudnaa suldaan cadegude guddigii la socota ee garxajis uqaal madax dhaqameed kale salaadiin kale qaar ka mida siyaasiyiintu ay kula socdaan waxa aanu go'aansannay in aanu la qaadanno waxa ay odayaashayadii wataan. waxa intaa dheer wixii gaadiid ahaa ee gacantayada soo galay ee aanan annagu ahayn waxaanu ku wareejinaynaa odayaashayada. saacadda laga bilaabo nabadda aanu odayadayda la qaadanay waxba ka soo noqon maayaan. waxba ka soo noqon maayaan. allahu akbar, allahu akbar. waxaan salaamayaa marka hore wafdiga noo timi ee garxajis oo uu hogaaminayo suldaanka guud ambase guddoomiyaha garxajis suldaan axmed cadegude iyo ciddii la socotay siyaasiyiin mujaahidiin suwaadiin cuqaal dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaanka bacdi. annagu wixii aanu u nimi buurta gacan libaax waanu ka midho dhalinay waxay ahayd dulmidiid tabasho waajibkii ay lahayd iyo waddadeediina way martay. waxaa dhacday imakana in hadalku siduu yahay beeshayadii iyo hogaankayagii iyo siyaasiyiintayadii iyo dhaqankayagii ay yidhahdeen bartaa ku joojiya nabad baynu qaadannay. waanu la qaadannay ciidankayagii ciidan weynihii buurta gacan libaax iyo jabhadahayagii iyo ujeedadayadii waxaanu ku wareejinay sulaadiinta iyo cuqaasha uu hogaaminayo boqor cabdegude suldaan cabdegude. allahu akbar. intaa ka bacdi waxaanaan ogolayn dubindaabyo kale iyo dad anaga magacyaga ku dhuunta waxala wixii dayadda ka ah iyadana waanu mamnuucnay sidaasaanan ku wareejinay. wasalaamu calaykum. halkan waxaa isku yimi jabhadda gacan libaax ee dulmadiid. halkan waxaa u timi xogagan gacan libaax ee jabhadda waxaa u timi waxay tirteen saa cadaaladdarrada dulmi maantana waxay qaadatay waxaa garxays qaatay oo ah nabad ma waxaa garxays qaatana waan la qaadanay haddaan lahayd anigoo ah aasaasaha jabhadda gacan libaax oo maantana tolkay wuxuu qaatay iyo garxays wuxuu qaatay la qaatay. imakale aan ku wareysinayo taliyaashayda qaybaha kala duwan dhammaantay intaanu ka tiro leegnahay inaan ciidankii duurta gacan libaax dhammaantii intu ka tiro leegyahay isayaga iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeenba ay ku wareejiyaan suldaanka guud ee beesha garxajis suldaan cadegude iyo guddiga beesha garxajis iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta halka noogu tiyo wafdiga ballaabe noo yimi ee beryahaba naga joogay. waxaan rabaa halkan maanta inaan ku wareejino dhammaantood. waxaanu qaadanay go'aankii garxajis uu qaatay go'aankaasoo ahaa in ciidanka lagu wareejiyo suldaanka guud ee beesha garxajis taasaanu qaadanay taasaanu dhammaantee wada qabnaa ciidankiina buurta waan ka soo rognay wixii gaadiid ahaana waan ku wareejinaynaa saas weeyaan arrinku sidaasaan ummadda u sheegaynaa dhammaan bulshada soomaaliland oo dhan inta ka tara leeg tahay imakaan waxaan ku wareejinaynaa cadegude.